صدّن سنة راف ده مركي أنا اللي يقدره أنا كم عدينا وها أقلاتي وعديسي لواتني سجال عديدي مجرتو عد كامستي ملها أقل كسر أيان سحيه هند الشرعية كلا دجال نكارج كحسدها أو هري أجوس وجدبي قلها شعبك وحنا أقلاتي سجال إلى باتن سنة ترو ما أنت حاضر كأهيد أقلها kal fadiga nooha kii labaad ee kulankiisii 24aad uu xaashil gudoominayay gudoomiye ku xigeenka aqalka sare senator Cali Shacbaan Ibrahim golaha oo ay maanta sharciye badan hor yaaleen aqriskooda koobaad iyo labaad ayaa si rasmi ah u ansixiyay sharciiga la dagaalanka argagixisada senatorada ayaana ugu horeyntii codka kalsoonida siiyay sharciigaasi wasiir dowladaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaa kaga mahadceliyay senatorada aqalka ansixinta sharciiga la dagaalanka argagixisada oo uu sheegay in heerar kala duwan kadib amaanta lagu guuleystay ansixintiisa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gudiga gaashaandhiga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyay shuruucda ay wasaaraddu u soo gudbisay sida ay golahan ugu gudbi lahaayeen oo iyaga la'aantood inta badan ama kaambiin ha ahaato ama cidii wax qabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato anagana noo yeedhay marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharciyada qaanada iyo anagu baan u imaneynay aad baan ugu baxnay waxaan aad ugu mahadcelinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdi aanu keenno dhan u ansixiyay jasaakum allah khair inta kadib senatorada ayaa gudagalay aqrinta koobaad ee hindis sharciyeed ka hormarinta iyo maareynta kalumeysiga Soomaaliyeed iyo aqrinta labaad ee hindis sharciyeed ka dhawrista xogta senatorada qaar ayaa dooda ka yeeshay hindis sharciyeed ka dhawrista xogta oo ku jira aqrintii labaad markaan fiiriyay sharciyada guud ahaan si fiican buu qoran yahay laakiin dadka ka noqonaya kama noqonaya xubnaha gudiga waa dad fara badan oo wasaaradda isgaarsiinta ka imaanayo ganacsiga ka imaanayo wasaaradda bulshada xafiiska garyaqaanka guud maareeyaha guud ani shaqaal xubnood waxaana la yiri qaar ka mid ah waxay ku shaqeynayaan baatay hadaan jirin meel aad ku keydsato inaad oran karayso fahmi hebel intaas oo qofku kooban yahay dadkiisu waa intaas oo maaratay saas uu kala duwan yahay rag iyo dumarba cid kasta quusan xukum dumarasa anuu sharciga u akhriyay waa sharci muhiima waa inta ismaca qule waa sharci dalkeena dadkeena anfacaya wax dhalilaan ku arkay inay ma jiro ani waxaan soo jeedin lahaa maadaama waxa la dhowraayay xog tahay muhiimadda muciniin amaanadu ma aha kaliya inaan itaacay dhaqaale la ilaaliyo amaanadu waxaa ka mid ah xogta qofka in la ilaaliyo ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka aqalka sare senator Cali Shacbaan ayaa soo xiray kulanka baarlamaanka aqalka sare ayaa maalmihii u dambeeyay meel mariyay sharciyo kala duwan kuwaas oo muhiim u ah dalka welina waxa horyaala kuwa kale oo muhiim ah oo ay doonayaan inay ansixiyaan inta aan la xirin kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare Safiya Ismaan Cabdulle Shabelle TV magaalada Muqdisho